magaalada Hargeysa maanta waxaa lagu qabtay munaasabada qalin jabinta ardayda ka baxday dugsiga barbaarinta caruurta ee Premier Academy. Waxaana madashaasi ka soo qayb galay xildhibaano, gudoomiyaha gobolka Sool, waalidiin, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale oo munaasabadaasi lagu soo marti qaaday. Waxaana ardaydu halkaasii ku soo bandhigeen aqoontii kala duwanaad ee la baray oo si weyn u soo jiidatay marti sharaftii munaasabadaasi ku sugnayd. Ugu horreyn waxaa halkaasii ka hadashay aasaasaha Premier Academy Ayaan Sheekh Cabdiraxmaan Cumar. Waxaana ay ka warantay marxaladihii kala duwanaa ee dugsigani uu soo maray. Maanta kulli farxa weyn bay ii tahay inaad igala soo qayb gashaan xafladda qalinjabinta ardayda Premier Academy, gaar ahaan qaybta qalinqabadka. Runtii iskuulka sababahan u aasaasnay waxaa ka mid ah inaan waxbarashada qaranka ka qayb qaadano. Sidoo kalena waxbarashadu kulli imika muddo 30 sano u dambeeyeyba waxbarashadu way socotay oo marba heer bay noo soo maraysay. Dee Soomaaliland 30 sano jirtun baynu leenahay oo weli waynu koraynay imika, laakiin waxaan rabnaa inaynu u guurno quality education, waxbarasho taya leh oo caalamka la tartami karta, oo ardayga maanta grade 1 inoo fadhiya hadduu waddan kala tagan inuu la fadhiisto, ka grade 8 inoo fadhiya hadduu waddan kala tagan inuu la fadhiisto. Yaaba aanu ku dadaalo waxa ka mid ah anaga taa ka duuleynaa inaanu educationka quality-giisa aad u eegno oo dabagal badan lagu sameeyo oo waxbarasho standard leh ay waxbarashadu noqoto, annagoo raacayna guidelines-ka wasaaradda waxbarashadu inoo asteysay. Qodobka labaad ee isagana aanu aad xoog u saarna waxaa ka mid ah tarbiya wa tacliim way israacaan. Marka in ilmo tarbiyad leh la soo saaro, ilmo tarbiyad leh, akhlaaqad leh, oo weliba ay ku salaysan tahay diinta Islaamka. Diinta Islaamku in badan bay ka hadashay tarbiyadda caruurta. Alxamdulilaahi, dad Islaam buu inaga dhigay. Qodob saddexaad baan isna ku sii dari doonaayo ah xagga safety-ga. Ilmuhu markan uu yaryahay waa vulnerable oo sida dadka waaweyn ma iskaantarooli karo. Sidaa darteed waxaa iskuulka ahdaaftiisa waaweyn ka mid a inuu ilmuhu ilmo safe noqdo intaa uu iskuulka joogo. Oo safety-ga laba la eegaa oo ilmaha yacnihi mentally and psychologically, ilmaha inaan maskaxiyana wax dhibaya loogu samaynin oo aan erayo bahdilayo waxyaaba noocaasa iskuulka waa ka mamnuuc. Sidoo kalena inaan gacan la saarin oo kolley in ilmaha la taabdiinteenuba ma ogola. Sidaa darteed annagoo taa cuskanayna iyo sharciyada caalamiga ee child protection looga ka hadlaya iskuulka lagama ogola in wax dhibaata ilmaha loo geysto. Waayo dhaqankeena waxaa jiri jirtay in la garaacootiyo loo soo raacay waa la disibilin garaynayaa, marka taasina iskuulka kuma jirto. Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a macalimiinta dugsigaasi wax ka dhiga mas-uuliyiin xilal kala duwan qaranka hore uga soo qabtay, xildhibaano, ganacsato, waalidiin. Waxaana ay dhammaantoodba ka marakaceen isla markaana ay bogaadiyeen aqoonta waardada baray dugsigani. This is one moment in their life, is a stepping forward, is where they step forward and start their journey in the life ahead. They are our tomorrow's engineers, they are our tomorrow's pilots, they are our tomorrow's lawyers, they are our tomorrow's presidents and very big people in the society. So the journey starts now, and we are very happy for them, and we tell them congratulations to all of them. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa maamulka iskuulka iyo macallimiinta oon marnaba la ilaawi karayn. Waxaan leeyahay waxa aad ubadka gashataan kulley waa taariikh hadhi doonta wey. Macallinkuna xusuus gaara ayuu leeyahay. Runtii waxaan leeyahay aad iyo aad, haddaan waalidiinta nahay mahad weyn baan idiinhaynaa, aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan anqirayaa Academy inuu yahay meel wax soo saartay. Anu waxaan ahay dadkii ubadka qurbaha kala soo cararay, maanta ma aaminsani inay ubadkaygii dib qurbaha ugu noqdaan. Qaar baa halkan ii dhigta. Runtii waxbarashada maanta ka socotaa waa wax muuqda oo isbeddel leh. Ardayda qalinjabinaysana waan u baarigayaa. Waalidiintana waxaan leeyahay Ilaahay ubadka ha inoo barakeeyo, kuwii dalya dad baa anfacaa Allaha ka dhigo. Macallimiintana waxaan leeyahay Ilaahay caafimaadka idii siiyaado, cimriga idii barakeeyo. Waxaan sidoo kale hambalyeynayaa maamulka dugsiga iyo macallimiinta oo runtii halgan nafhurisa u sameeyey
أبدك هرتين نيمي سيد وحوا آخرين يين يقاب كي وحي الله براي أصاب بندقين وإنو أركين ني أريتا مامل كي سكول كا يمعالمين تبو إنو كبو قادين إنا وعقلوم مداشن هامبليا بمضان والد كي يقونا هوشا قعانك جيستي والد أبدك وحالا نقر ربائين إنو إلالينو أنت أوكل يمها وحين أبدك كو إلالينينا وحكو كن قن يسبر بارنتو ذي وحبرستو ذي وحول بكميهم سن نمعاد أبدك إليهن ولا لي الوحد ريما يا قف كان إلى هاي وحبسينن رمتي برمير أكاديمي وحكم وقتا أنت عب فربضان أي جليان أرضي ذهل كن شوكتا سيدا يوسف أبابلين سيدا يوسف عن قبتين يسيدا يهل كن إن تستطيع عرورته وحي الله براي أي نوص وبندقين أنت من حفلة دفرين قدوك الوضع رعاني وحوية أيان رمتي أنه شخصيا ميه تدك أولاده هل كانوا دقاته لكن وحنا كلاس ميدنا وتشاعد الشروع ده أنا وضع دقنا أيان أساسها إسكولك رمتي أيان وحنا كو أمانا يا سيدا كم وقته أما أن كبرتي أما أنت أنا قاني إن يتقفها العبور له هرمود نوعه ragii dumar wixii galaaska iga dhigta ama jaacadeeda ay tahay qof aad uga muuqata runtii hor u socota energy iyo tacabki iyo aqoonti ku jireena waxaan aad uga mahadcelinayaa inay ardaydeen iyo caruurteen ay runtii gelisay waxaan iyadana leeyahay walaal ka niyad jabin kursi adkayso adduunka waxa lagu tabaco dad baa u qaalisan anigu waalidinta ardayda u dhigtaan baan ahay laba arday baa ay dhigta laba gabdhood waa iskuul aan intaan ka ogahay waalidahan dadaal badan ay galiyeen macallimiinta iyo maamulka iskuulkuba ardaydana runtii aad ma garanaysaa waxbarashadooda juhdi loo galiyay inay dadaalka waxbarashada waalidku ay hirgasho waxaan kaloo u mahadcelinayaa wasaaradda waxbarashada oo iyaduna soo diyaarisay manhajka keejiyada ardayda yaryar saddex arrimood oo ardayda ka muuqatay كو كالسوني غير حدا أي كم وقت وقف كون يسكو كالسون هذا يسقوا هن تعلى أنا قلونين سكولات شكلين لو بربارية وحوين بهاي رنت وعكلو كم وقتي إن أنا كتجين أسترنانتي يا شرفتي يلا بسكي ونعكس لاي دين تنو النفرس وعكلو كم وقتي تعب أي والد كجليه يا معلمينتو إلى واحد كبر يعملها ما أنت برتن كسوق هاي وما فع ما الدولة إنه إلى هاي كذبة. سكولكو سدى معمولها وأنا قال لك الشيء هذا. وكشيء جاي أقسمي حلكن كهاد لا يصير ده. يدو إن أنا إن رمتي إنش تفكير هالأمور كنوع أنا كن تيا دتك وح كسر عليه أي وليبا قابط وجو باهدا بدنا ده وح كقبطه أبد كيا. ووح رمتي لاجوا هم بليه يا مدن ووح رمتي إن لجو ديري قليه مدن. أني عبد الكريم قال أنا كسر عناية وحن بلغ قادمنا ولا شيء أهرنا أنا قال أنا سجلا سوى هاي نو جوليس أروح درجتنا and كرتي بدننا لرمتي إن يدي يا أرديد دبى أنا قال أكو عزومي دونا إن شاء الله أو أي إيمان دوران because of مستقبل كده اللي كان بيقابك النقطة هاي لست أرديدا بربارنتها كقلن شبين الساعة كجتري دوكسيا بريمير أكاديمي waxaa leenahay allah barakeeyo sidoo kale waxaan bogaadinayaa maamulka premier academy runtii halabuurkaasi dugsiyada maanta magaalada hargeysa ku jira iyo guud ahaan dugsiyada kale dalkeena dugsiyada ay haweenka iyo habluhu gacanta ku hayaan way uga fahan dhow yihiin marxaladda ku gadaamin ardayga ee marxaladan loo diyaarinayo marka macallimiintii hablaha u badnayd iyo cid kasta oo soo gacan qabatay وين ود عيننا وانا نوم هاد عيننا ان ايان شاء عبد الرحمن عمر ورسمه او اساسها دوكسيغا بريمير اكاديمي رنتي ان كلسون هي او كميدا حبلها ري سومانلاند وخبرتي رنتي هلابوركاسي ميل تعب لا غليو او لا شقيو او هوغامينتيدا iyo sudubrudkeeda iyo maamulkeeda waxa uu qiimaha badan leh waxa kamida dugsiyada waxbarashada haweenkuna hoggaamintooda iyo wadeegistooda iyo ka shaqeyntoodu hadii jeer waxay runtii ku wanaagsan yihiin oo ay ragga kaga horeeyaan adeeg bixinta iyo hoggaaminta arrimaha bulshada caafimaadka iyo waxbarashada
marka runtii waan ku bogaadinayaa ugu dambeyn waxa halkaasii shahaadooyin iyo sidoo kale hadiyado kala duwan lagu gudoonsiiyay ardaydii kaalmaha hore ka galay dugsigaasi Ibraahim Joker CBA TV Hargeysa واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش سمع ما شاء الله صح معاك كش بسيط واحد كش بتحيل مفرن طبعاً دولار بات كش بنكرتها شن بات كش بنكرتها شن يتون بات كش بنكرتها لبات هم بات كش بنكرتها